ciidamada Amison iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa xarumo cusub ka sameeyay wadada u dhaxaysa Jawhar iyo Balcad halkaas oo ay qarxiye ka geysan jireen Al-Shabaab. Warkaas waxa magaalada Jawhar inooga soo diray wariyaheena Cabdi Shakuur Shaasha. Wali kula ku dhigtembeleya governor tunakushukuru sana ciidamada Amison Soomaaliya waxay u maadeen xasilinta waxaan u mahadcelinayaa maamulka la soo dhaweeyay waxaad ogaataan in ciidamada Amison ay ku Soomaalida ay ku qura oo u dagaalamay dib soo celinta amaanka aad baad ugu mahadsantihiin sida aad ula shaqeysaan Amison waydiin mahadcelinaysa waxaan rajaynaynaa in amaanka dalka aan si guud u soo celinayo guud ahaan gobolka aad baana Amison diyaar ugu tahay inay Soomaalida si dhow ula shaqeyso ciidamadeeda waa mahadsantahay sisi jeshi Amison na Somali tuko wamoja ciidamada Amison oo garab ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya ayaa fariisimo waxay ka sameysteen wadada isku xirta Balcad iyo Jawhar gaar ahaan deegaanka Hanta Sheekh kadib weerarro qorsheysan oo muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ka fulinayeen wadadani wasiir ku xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiwali Maxamuud Xuseen iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa gaaray deegaanka Hanta Sheekh oo ciidamada Amison iyo kuwa dowladda ay fariisinta ka sameysteen saacado ayay ka wada sheekaysteen sida loo xaqiijin karo ammaanka wadada isku xirta Balcad iyo Jawhar waxaana intaas kadib uga mahadceliyay fariisinkan ay sameysteen gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdu oo sheegay in wadna qabad ay ku ahayd wadadan meeshii nagu ahayd wadna qabadka waxaan aaminsanahay maanta wixii laga bilaabay inay amni tahay maadaama ay soo degeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Amison annaga ka maamulan reer Balcadna soo dhaweeyayna waxaan xaqiijinaynaa amniga inuu boqolkiiba boqol yahay marka wadadana lagu safri karo xaaladana ay jawi fiican tahay meesha aad joogno waa meeshii dhibaatada ay ka dhacdayaan hore axmed mayre makaraan axmed faal gudoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe ayaa qudhiisa sheegay in wadadani ay dhibaato ku qabeen mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka qaybtood meeshaan dhibka ay nagu wada haysay dhammaan safarka gaadiidka oo dowladda iyo kuwa maaragtay Amisonba dhibaatooyinka nimanka nabadiidka juqda ay ku soo dhuuma jireen maanta waxaan maaragtay alxamdulilah inay maaragtay ciidamadii Amison ciidamadii Soomaalida ay ku sugan yihiin si dhibaatooyinkii dhaqaaqabyaasha ay geysan jireen looga hortago shicibkana looga badbaadiyo ummadda Soomaaliya dhibaatada ay u geysan jireen aad ayaan maaragtay dowlaha yiraahdo annagana maaragtay wada shaqayn doonaa xogtana maaragtay wada wadaag.